wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa qaraxyo iyo kala carar ka dhacay caasimadda yuhuudda gantaallo culus ayaa lagu weeraray muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkayay guryaha yuhuudda oo gubanayo guutada alkhasaam ayaa shaaca ka qaaday inay maanta laba dufcadood oo gantaalo ah ku duqaysay magaalada talaafiif taas oo jawaab u ah xasuuqa ay yahuudda ku hayso shacabka reer kasa wariyaha aljazeira ayaa sheegay in lix israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen duqayntii talafiif isla markaasina burbur xooggan uo gaarsiiyey guryaha sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya dhismo ku yaalla magaalada oo la garaacay oo qiiq iyo holac ka baxaya sida muuqaalka aad ku aragtaan wariyaha ayaa sidoo kale sheegay in gantaal uu ku dhacay intuu dhexaysa jafa iyo talafiif oo ah فعادي اللباد اي غنتالده لاغ سو ريداي مارين قسا كواسي او مانتو او جمععه دعيسنا وريها الجسير ايات المامي ان دوقا اي جوبتا لاغ مقلياي غريت تلافيف بارتماها إسرائيل إيا ميلاها كدو حد كقسا لابدي مال مودي لصور دافي قوتوين كالقسام وحي كدو قيين مغالة إلد إيكو تالا بد عس جنتال آيش لابب بقولي كمتن أهي مغالة حيفانا وحي كدو قيين جنتال آر بقول إيه لحدا أهي إيا دا أو قيبك أهد دقال كدادات كالأخصة أو بلاودي تدبدي أكتوبر يسك عابين تا فلسطينين تا أيا كمانان جنتالو أهي كوري داي قدها يهودة حماس غرب كالقسام أيا مان تو جمعاي شاعك isku day ay ku doonayeen inay ciidamada yahuudda ku dejiyaan xeebta rafax diyaarad koonfurta marinka kasa ayna hagayeen gantaallo weeraro ka dhacay talaafiif guutada alkhasaam ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegay in dagaal yahanadooda ay ogaadeen isku daygii diyaaradaha ee dhacay barkadnimadii maanta oo jimco ah ayna isku dhaceen ciidamada yuhuudda taas oo u baahnayd in ay soo farageliyaan ciidamada cirka ee yahuudda kuwaas oo badbaadiyey ciidankii weynaa ee yuhuudda isla markaasina cararay dhanka baddana u cararay iyaga oo halkaasi kaga cararay dhowr rasaas ahi hadalka ma alkhasam ayaa imaanaya wax yar kadib markii ciidamada yuhuudda ay shaaciyeen inay xalay duulan cusub ku qaadeen marinka kasa afhayeenka ciidamada yuhuudda daniel ayaa sheegay in ciidamada wada jirka ah ee ciidamada yuhuudda ay weerar ka fuliyeen gudaha marinka kase kaasi oo si guul ah kusoo dhammaaday waa sida hadalka udhigay afayeenka waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay si weyn ugu diyaargaroobeen wax ka qabashada xaalad kasta oo deg deg ahi ayuu yidhi ciidamada yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ciidamada lugta iyo kuwa injineerada iyo kuwa gaashaaman ee uu hogaaminayo gaash oo soddon iyo lix sano jir ahi ay ka qayb qaateen howlgalka marka laga reebo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ciidamada gumaysiga ayaa intaa ku daray in intii uu socday duulaanka ay ciidamadooda ku weerareen dhanka cirka iyo madaafiicda xaafadaha al-shujaaciya ee bariga magaalada kasa iyadoo ay usii dheer tahay <muchas> in ay soo rideen qalab ay ku rakiban yihiin gantaalada lidka hubka ee ay leeyihiin guutada al kasaam iyo taliska qolalka kontarolada ee marinka kasa <muchas> dhinaca kale ilowareedyo falastiniin ahi ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay habeenimadii ay dulaan aad u kooban ku qaadeen duleedka magaalada bayt hanuun waqooyi iyo xerada burej dhexdeeda si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba waa la jibiyey afartan iyo siddeed saacadood ka hor ayay ahayd markii ciidamada yuhuudda ay isku dayeen inay dhulka ku soo galaan magaalada khasa laakiin halkaasi duqayn xooggan iyo kala carar ayaa ka dhacday ciidamada ayaa baroobaynayey isla markaasina khubarro iyo rag khatar ah ayay usoo direen kabtayda maaragta ayaa ka dhacday foodow ay soo geli waayeen gudaha magaalada khasa geesta kale ururada caalamiga ah ayaa ku baaqay in la joojiyoy ciqaabwadareedka iyo qulqulka gargaarka ee khasa in la ogolaado

inta ka hartay falastiiniinta ciidamada awooda badan ee dalkaasi masar ayaa is-cuncunaya isla markaasina hoos iska taabanaya kadib markii madaxweynahaasi uu tallaabo qaadi waayey ciidamadaasi ayaa waxaa la leeyahay saraakiisha dhexe ee awoodda u leh inay ciidamada amar siiyaan ايا ادو حناقسن اسلام مركزنا كور سوق الله مدحوين السيسي إنه امر سيو اسلام مركزنا اي دفاعان ولا لهاسي هسا اهاتي ورركي ودن بي وحي شيقيان مدحوين السيسي ايا نحذين كقب ان امر قلدن اي قاتان سراكي شاسي اسيق او اللو اقيا هاي ان كعب سنة يو كاسي مريكنكا لكن شعوب تا عيد مد كجرة هل ايا اه عيد مضير دير نحيا اسلام مركزنا مسلمين اه ادنا نحيا ولا لهو درهير قاسا سيكستبها اهاتي مدحوين السيسي او خدمت جيدي ايا وحا yiwaa ogahay inaad xanaaqsan tihiin inaad ka xuntihiin xasuuqa loo geysanaya dadkaasi reer falastiin fadlan ha qaadanina fikrad kaldan taas ayaa la leeyahay shaki ayuu ka qabaa in saraakiisha ciidammada awooda badan ee militariga masar in ay amar qaataan islamarkaasina ay dirbiyaha jabsadaan khasana ay galaan xaggaasi ay kasoo jeestaan si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ku micneeyey in ciici oo wadnaha farta ku hayo isla markaasina ciidamada awoodda badan oo asaga laftiisa uu ka tirsanaa jira ama jenaraal u ahaa in ay dagaal cir i dhula ku qaadaan yuhuudda dhinaca kale alkasaam ayaa ku dhawaaqday in konton -kha -kha ka mid ah maxaabiistai yahuudda lagu dilay duqayntii a israa'iil ka geysanaysa magaalada qasa abucubayda oo ah afhayeenka guudada alqasaam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa khamiistii sheegay in kudhowaad konton maxbuus oo ay gacanta ku hayeen lagu dilay duqaynta joogtada ee yahuudda ay ku hayaan marinka kasa tan iyo toddobadii oktoobar afhayeenku wax tafaasiil ah kama uusan bixin hadalkani uu kusoo qoray barta telegaramka ee guutada alkasam xamaas ayaa horey u shaacisay inay qabsatay intu udhexayso laba boqol ilaa laba boqol iyo konton israa'iliyiin ah iyo kuwo kalo ajaanib ah oo dalkaasi ku sugnaay waxay sidoo kale hore u sheegtay bartamaha bishaani oktobar in labayo labaatan maxbuus israa'il ah ay naftooda ku waayeen duqaymaha joogtadaah ee marinka kasa ka hor inta aysan shaacin tirada cusub ee hadda shaaciyeen xamaas waxay tilmaamtay in dadka la kafaashay ay ku jiraan shaqaale ciidan oo heer <them> sare ah oo ay rabeen in ay ku beddelaan in ka badan lix kun oo maxaabiis falastiiniin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween oo ku jira xabsiyada yuhuudda muddo ka yar toddobaad gudihiisa xamaas waxay sii daysay afar dumar ah oo maxaabiis ah sababo bini'aadinimo awgeed oo ay ku jiraan laba dumar ah oo haysta dhalashada maraykanka si ay uga jawaabaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee qatar iyo laba dumar oo oh, ah yuhuud oo oh, dhexdhexaadinta masar iyo qatar ay ka mas-uul ahaayeen dhankiisa afhayeenka ciidamada yuhuudda daniel ayaa xusay in tirada la haysto ee lagu haysto marinka kasa ay xitaa ka badan tahay sidii markii hore loo malaynayay wuxuuna sheegay in qoysaska laba boqol labaatan iyo afar la haysto la ogaysiiyey ilaa iyo hadda maalintii kow iyo labaatanaad ciidamada yuhuudda waxay sii wadaan duqaymaha ay khasa ku hayaan duqaymo xooggan ayay ku burburinayaan dhammaan xaafadaha waxaana ku dhintay todoba kun labaatan iyo siddeed falastiiniin ah oo ay ku jiraan laba kun sagaal boqol toban iyo saddex carruur ah halka kun iyo todoba boqol iyo sagaal qofood haween aa yihiin saddex boqolsagaalshan iyo todoba qofood waa dad aad u waaweyn oo da''ah waxaana ku dhaawacmay toban iyo siddeed kun afar boqol siddeetan iyo afar qof marka lagu daro in ka badan kun sagaal boqol iyo kontan qof oo la la'yahay ama burburka hoostiisa ku jira madaxweyne erdogan ayaa mar kale ku celiyey ma ka aamusi doono waxa ka socda magaalada kasa madaxweynaha dalkaasi turkiga ayaa khamiistii sheegay in cidna laga filaynin in turkiga uu ka aamuso waxa ka socda weli marinka kasa khudbad uu mar kale ka jeediyey magaalada ankara ayuu erdogan ku sheegay in aysan jirin farqi u dhexeeya carruurta khasa falastiiniinta israa'iiliinta iyo suuriya marka loo eego indhaha turkiga waxa uu intaasi ku daray in turkiga laga rabo inuu xoojiyo dadaalada uu masar kula jiro sidii gargaar bini aadinimo loo gaarsiin lahaa magaalada kasa shalay oo khamiis ah khudbadda uu ka jeediyey ankara ayuu erdogan ku sheegay in dalalka reer galbeedka aysan u hogaamsamin sharciga caalamiga ah ee kuseeya magaalada kasa sababtoo ah dhiigga daadanaya waa dhiigga muslimiinta ayuu yidhi isagoo intaasi ku daray in weerarada yahuudda ee marinka kasa yihiin wuxuushnimo waxa uu dhaleeceeyay guulidarada reer yurub ee uu ku baaqay xabad joojin deg deg ah in marinka kasa laga sameeyo isaga oo weydiinaya imase carruur ah ayay tahay inay ku dhintaan kommishinka eurub si ay si u dalbadaan xabad joojin deg deg ah emisabam ayay tahay in ay ku dhacaan magaalada kasa si golaha ammaanka ee qaramada midoobay u farageliyaan waxa uu sheegay in weerarada kasa lagu qaaday ay mar hore dhaafeen heerkii is-difaaca oo ay isu beddeleen arxandaro naxariistaro xasuuq iyo wuxuushnimo ayuu yidhi madaxweynaha turkiga oo hadda ka sii dhammaanaya dulqaadkii calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid